madaxweynaha dawladda goboleedka koonfur galbeed abd aziz laftagareen oo ay weheliyaan wufud aan hore looga baran ayaa maanta soo gaaray aadan cadde sidoo kalena garoonka diyaaradaha muqdisho kula kulmay soo dhaweyn ka duwan kuwii hore loogu soo dhaweyn jiray marka uu soo gaaray muqdisho socdaalka madaxweynaha ayaa ah ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado inuu ka furmo magaalada muqdisho ee caasimada dalka kaasi oo looga hadli doono xaaladaha guud ee dalka ka jira waa farriinta ay baahisay madaxtooyada koonfur galbeed kadib markii lafta gareen uu soo gaaray muqdisho balse waxaa la arki karay fariimo kale oo muujinaya heerka ay gaarsiisan tahay xiisadda federaalka iyo koonfur galbeed waa marka koowaad ee lafta gareen wax uu watay ilaalo iyo hub gaar ah sida ka muuqatay muuqaalo la baahiyey xilliga uu soo degay iyo sawirro laga qaaday ciidan saaran diyaaradda uu la socday waa fariin muujinaysa weli kala shakiga iyo kalsooni darrada ka dhex jira labada dhinac inkasta oo hore loo gaaray is-afgarad ah in la qaboojiyo xiisadda fariinta labaad waxay ahayd tirada xildhibaanada ka tirsan labada aqal iyo siyaasiyiinta kale ee buux dhaafiyey gudaha garoonka taas oo muujinaysa taageerada uu haysto madaxweyne lafta gareen waa gorgortan uu ku sii xijisan karo hogaamintiisa koonfur galbeed haddii uu si dheeli tiran u maareeyo siyaasadaha isdiidan ee hadda ka taagan dalka sida ay qabaan dadka sida hoose ula socda arrimaha siyaasadda tani ayaa imaaneysa iyadoo madaxweyne lafta gareen uu horay u ogolaaday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran kadib markii taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed jeneraal mahad cabdiraxmaan uu fududeeyey inay khadka taleefanka ku wada hadlaan madaxweyne xasan lana qaboojiyo khilaafka siyaasadeed sidoo kale laba jeer oo keliya ayuu dhacay shirka golaha wadatashiga qaran ee sanadkan kuwaas oo kale ahaa 3 janaayo iyo 15 mey waxaa baaqday 20 abriil madal lagu ballansanaa inay muqdisho ka dhacdo sababo aan kor loo sheegin oo lagu soo koobay arrimo farsamo marka loo fiiriyo kulamada golaha wadatashiga qaran waa tiro ka yar kulamadii hore ee bilowgii dib u doorashada madaxweyne xasan 7 bil ee ugu horreysay xukunka madaxweyne xasan waxaa la qabtay tiro 4 jeer ah oo dhammaan ay ka soo wada qayb galeen dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir